dhalinyarada barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Sanaag ee dhowaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo xidhay carbiskii uga socday kulliyadda tababarada ee Dareer Weyne ayaa ku soo laabtay gobolka Sanaag iyadoona si diiran ay ugu soo dhaweeyeen duleedka magaalada Ceergaabo. Mas-uuliyiin tiro badan oo hor kacayo bare saabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Marka hore soo dhawaad gobolkiina Sanaag ayaa kama baxdeen ku soo dhawaada. Waxaan idinku mahadnaqaynaa doorkii shariifka ahaa ee aad ka qaateen tababarka ku jirteen ee sumcadda gobolka kor u qaadeen. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waa goor habeennimo, waa goor dambe. Sanaag dheer baa soo gasheen. Xafladdeena haddaa la ilaa Bartoolan ka dhiganaynaa. Dhalinyaradan shaqo qaran ee ku soo laabtay magaalada Ceergaabo ayaa tiradoodu waxay kor u dhaafaysay 150 iyadoona ay gelbinayeen 5 bas oo ka mid ah basaska shirkadda socdaalka ee Daala Group ee gobolka Sanaaga. Cabdiraxmaan Axmed Al-Sarstar TV magaalada Ceergaabo.